xaalada bini'aadinimo ayaa ka soo yeeraya deegaanada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo siyaabooyin kala duwan ay uga soo yeerayaan baaqyo kala duwan oo loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha caalamiga ah iyo maamulka Jubbaland oo mas'uuliyadda ugu weyn ee gobolkaasi ay saaran tahay culimada, haweenka iyo waxgaradka degmada Balad Xaawo oo baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradaha gargaarka ay gargaar degdeg ah u diraan deegaanada gobolka Gedo oo xilligan qaarkood laga soo warinayo xaalada adag. Dowladda federaalka iyo hay'adaha maxanku injooyada maxalliga iyo kuwa kalaba iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta oo muslimiinta ah si wada jira waxaan ugu codsaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka in gobolkan loo soo gurmado degmooyinkiisa oo abaar ba'an ay ka jirto oo baad iyo biyo la'aanba ay ka jirto ayaan si xushmad iyo sharaf leh ugu codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka, maamulada carrada ka jiro, wixii u daqanhayo dadkan gobolka ku dhibaataysan oo abaartu hayso inay u soo gurmadaan. Haddaan bulshada raydka nahay, waxaa baabaay haweenkii, waxaa baabaay caruurtii, waxaa baabaay saxoolihii, waxaa baabaay odayaashii, wax ilaahay abuurtoo deegaankan ka jiro ma jirto. La hadal prime minister ow qadiiji maxamed deyr inta la hadasha oo ay isla hadashaan soo dira dadka hawshaa quseysay, maadaama Jubbaland ay noqotay meesha la dhihi jiray kulbiyow iyo badhaadhe, gobolka gadacidu maqan ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa dadkaas ilaahay baa wax soo gaaro, asagan awalan wax weydiisanaynaa, marka labaad deegaanka inaad soo gaartaan, ummaddan baahan aad xukaysaan. Samayn karto ilaahay wax siiyey in dadka muslimiinta ay wax la soo gaaraan. Waxaan qaasatan la hadlayaa dadka deegaan ka soo jeedo, Gedo ka soo jeedo, Balaxa oo ka soo jeedo, qurbaha iyo Soomaaliya dacaleeda kala duwan ku nool. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kol hore sheegay in deegaanada maamulkaasi ay wajahayaan xaalado ay ugu horeyso abaaraha oo ay ku dhammaanayaan xoolaha, dadkana ay ku dhow yihiin in ay gaajo iyo wax la mid ah ay u dhintaan. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.